السلام عليكم. أنا يارك لو بحس إنتان راعه وتلفن كي جاي فوسيك كأمته وماش تسعدين أنا لتقو وفيديو يلا ضبطه وأنا قاعد أقول نمايا هو هل مر بأيك لك عزان نمايا و... وأنت أسوأ أنا فرح دي ديتاي صحيح وقدام أحكو رد ضبنه بغلق فاكو داونا يسي بحا أنا قاعد إنرجي جنس كي قبل درين أنا اللي نيجي والله والله يا أقول إنرجي جنس waxaan ku gar dareenaynaa haddaan kula duubna boqol qof oo ku daawanaysay saas miya niyo marka niyo magaalada Nairobi aan joogana waa magaalo cadow waa magaalo xaasnimo taal niyo wallahi oo billahi oo tullaah saaxiibeen kuma sheegay maalinkii wixii ka dambeeyay qolkayga imaado wallahi waxaan iskiiyo su'aal isweydiin ninkaan adiga saan ku dhahay waxaan caloosha wiilka la soo baxay waa maay ma waxaan ku dhashay waa maay soo muu noqonaa kuma ma noqon kartaa adigii taleefkaaga wada sheekaysta waxaan bilaabay barnaamij wiil nigeriyan aan kasoo koobiyeeyey oo labalaba qof la iska dhigay wiili hooyadi wiili aabihi wiili abtigi wiili walaalki wiili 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 aan bilaaba marka barnaamijki aan ku nasaa waa ku nastaan kur waa ku nastay caadi ugu nasta micnaha jurigiigan kasoo kacayaa iridan fariisana xataa wallaahi markaa noloshana zaid ay u adkeedtahay minaa hooy abahdaada la noolen mogtahay lifeka si kale uu adag yahay mogta wallahi beenaa saaxiib reality marka ana hooy aabana lama nooli habaryarna waa ka tagay keligii waxaan ku noolahay marka guri rag badan ay joogaan raggaas ama waa la quud ama waa ama ka qadwa bis wallahi oo billahi aniga just now saaxiib cudad baa xataa wallahi haddii igu jirto laakiin waa sii waxaan waa sii looshiyamaane wax aan iloobi karin ba aniga maskaxdeeda ku jiraniyo waxa loo siiyay laakiin dadka ayaga hadaan ku dhex ka waran every friday buuran baa isla dheelnaa garoomada waa isku aragnaa waa playstation wax walba wada dheelnaa meelo waa isku raacnaa maqaayad waa wada joognaa waaw hadda just waa isku qoslayaa dhalinyaro kale oo baxaysa intaan raaco oo taleefankiiga iphone 6 ka aan wato oo meesha ay ku socdeen